بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل يواء جوكتانبا كسو دواذا برنامج آن وغطلقلني إن آنو وحكاقا ويدينو قيبا كميدا تاقير ياش الدولد و اي موقتو إن دعدو ينفر بدن او دعي إيو إن وحلقا ويدينو بل سيدا اي عرما قيبتو دعي ودقيا waxaan rajaynayaa inaan barnaamijka waxaan ku ballansanayn in uu nasoo join gareeyo Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Soola oo aan caawa barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonno ama ku qaadaa dhigi lahayn qaybo ka mid ah taageerayaasha dowladda iyo aragtidooda ku wajahan qaybo bulshada ka mid ah. Dabcan Cabdinaasir Ismaaciil weli nama soo join gareen, laakiin waxaan sugeynaa inuu markuu kasoo dhammaado barnaamijka, oo aan rajaynayo Home Cable TV inuu weli ku guda jiro. Dabcan inkastoo la dhaafay xilligii uu aanu ballanay, haddana waxaan sugeynaa in kooban inuu nagala soo qayb galo hadduu ay baraali ka noqdo. Inta ka horeysa barnaamijka isgaarsiiya isla markaana sheer garaya, bal si aan arrintan caawa ay u noqoto mid gundhig u noqota isbedeladan iyo dadaaladan aan doonayno in wax looga bedelo hadduu Ibraali ka noqdo. Inta ka horeysa intuu Cabdinaasir naga soo gaarayo, waxaan sidoo kaleeto fursada siin doonaa dad aragtidooda ka dhiiban doona qaabka ay taageerayaasha dowladdu ay u wajahaan qaabka ay taageerayaasha dowladdu ay u wajahaan xildhibaanada iyo saraakiisha kasoo horjeeda dowladda qaabka ay u wajahaan, iyo isla fahamka in shakhsiyaadka iyaga ah laga bixiyo ama lagala gudbo xaqdii iyo xuquuqihii ay lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa in Cabdinaasir Ismaaciil uu nasoo join garayn doono markuu kasoo dhammaado barnaamijka. Waxyaabaha ugu badan ee dhaca oo aanu doonayno inaanu saaxada ka saarno ayaa waxay tahay erayga ah dad ayaa diidan dowladda oo loola jeedo mujtamac ka mid a mujtamacaadka Soomaaliyeed, isla markaana lagu target garaynayo shakhsiyaad ka mid a mujtamaca iyaga ah ee la tilmaamay. Si marka taa ay uga dhex baxdo hadalhaynta bulshada dhexdeeda, waxaanu qaadanay caawa inaanu shakhsiyaadka aanu ku eedaynayno iyo waxyaabaha aanu eeda u cuskanayno qoraalada iyo xiliyadii ay sameeyeen inay iyagana ka bixiyaan jawaabo ka bixiyaan, isla markaana aanu isla wadaagna hadduu Ibraali ka noqdo. Marka inta barnaamijka Cabdinaasir Soola uu nasoo join garaynayo, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii sheer garaysaan hadduu Ibraali ka noqdo. Haddii ay jirto cid aaminsan fikriga ah kasoo horjeedka dowladda laga soo horjeedaa inay tahay dad gaar ah oo loola jeedo mujtamac ka mid a mujtamaca ama qabaa'ilka Soomaaliyeed oo sida kooxda midnimo qaran ay u sheegto ay u yiraahdaan mujtamaca habargidir ayaa diidan dowladda kumeel gaarka, taasoo aan u aragna inay tahay gaf iyo ceeb aan anshaxa Soomaalinimo iyo principal dowladeed midna aan ku habboonayn. Waxaana aaminsanahay in dhalinyarada iyaga ah ee midnimo qaran oo keliya aanay ahayn cidda arintaa buunbuuninteeda wada, waxaa sidaas oo kaleeto ay arrimahani ku noqnoqdeen amaba ay dhowr goor hore kasoo yeereen joodax oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isagana si aan xishood lahayn bartilmaameed joogto ah uga dhigtay in uu mujtamaca Soomaaliyeed uu ku eedeeyo inay yihiin mujtamac diidan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana in dhaleecayn dusha laga saaray xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad Fiqi iyo xildhibaano kale in mar walbaaba iyagana sidoo kaleeto laga dhigto bartilmaameed iyada oo laga gudbayo runtii
حقيقه اي واقعه ان اي جيران دد فر بدن او دولته او ديدن ارغتي اي برينسيبل ان اسلام مركانا اي تهي حقوق اساسي اه او موادنكو اي موادنادو اي اوليهين ان اي كهور يمادان ارغتيده دولتودا اسلام مركانا اي تاغيران ارغتيده دولتودا سدا دراده in looman nasbin karo mujtamac Soomaaliyeed qabaail dhan lama dhigi karo waxay diidan yihiin dawladda iyadoo aan ognahay in xubna dawladda ka tirsan ay yihiin mujtamaca Soomaaliyeed ee targetka laga dhigay hadaba arintani ma waxa ay tahay siyaasada dawladda u degan oo ay ku target gareeyneysaa mujtamacan mise waa inay wax ay abuurteen taageerayaasha dawladda ama ha noqdeen midnimo qaran oo in badan ku celceliyay een dabcan عبد الناصر اسماعيل شخصيا ما هالشخصي انا كو ايدينينو انو مرنا افكيسا سو دافيي اني سيتوسا انو او دلعي لكن وحان لين هي وحو قاتاي اما او استعمالي ترمينولوجيغا اني اما اري بخينتا لو استعمالو مجتمع الي يراهدو دد ايا ديدن وحا ترمينولوجي لغا دغاي ماركي لي يراهدو دولده خير اني خيره ماركي لي يراهدو دد با ديدن translation keedu wuxuu noqday marka loo dhigo ereyada waxa keenay dad ku taageeraya khayre iyo dawladdiisa u arka inay tahay wax ay leeyihiin inay khayre iyo maxaa la yiraahdaa dadka fikrigiisa aaminsan marka arimahaas ayaan insha Allah doonaynaa inaan ku qaada dhigna haduu ebraali ka noqdo aan markale u baaqo inay Abdinaasir hadii uu inay kasoo baxay barnaamijkii uu ku jiray een invitation baan markala u diray waxaan rajaynayaa inuu eenay bal markuu diyaar yahay uu dhaqso u soo gali doono hadaba aragtida iyada ah ayaa waxay tahay aragti eenay sababaysa in eenay ay dhaliso xasaasiyad aan runtii loo miidaandiin isla markaana aan laga fiirsanin marka waxaan sugeynaa waa Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Soola oo aan markale u dirayo invitation sent all right good all right wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh jaala arfo intuu ka imanaya Cabdi Naasir eenay Soola ayaan ifafala ka sii bixinaynay eenay terminology cusub oo la doonayo in laga dhigo eenay mid u dhaqan gala eenay ama kulli ahaanshaha mujtamaca Soomaaliyeed fadlan bal share garaya arinta aan doonayn caawo in aanu eenay isla meel dhigno habeennimadii xalita ahaa sidaas oo kaleeto inay kooxda midnimo inay qaran oo inay in ifafala ka bixinaysa xariga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa sidoo kale waxay markale ku celiyeen in qabaail Soomaaliyeed oo ay sheegeen si cad uu sheegay Cabdiraxmaan gentleman habar gidir sidoo carabka ugu dhuftay inay kasoo horjeedaan jirtaanka iyo dawladnimada sidaa daraadeedna ay khasab nagu noqotay marka inaannu inay u muujino mujtamac hal milyan iyo dheeraad ka kooban marnaba isku aragti ma noqon karo isku meelna ma wada raaci karo mujtamacu waa ku kala qaybsan yahay aragtiyaha weligeed ayayna ahayd dhaqan bulsho in ummaduhu aragtida ku kala qaybsamaan siyaasiyiintu iyo inay mujtamacana inaan lays maaragtay dul saari karin sidaa daraadeed ayaan u qaadanay in arinta aanu joojino si aanay mustaqbalka u noqonin wax abuura xasaasiyad iyo qalindar abuura marka inay waxaan sugeynaa Cabdi Naasir kelmadeeda oran karto jal arfo assalamu alaykum salaam wa barakaat kula wax waxbada midiyaa sanayn way iska qaxwa cabaye سلام عاد كاين كحن بقى ما لاقيني ما خليتان
mid yar baa xaafada ay carcarayso si fiican carato agteeda fadhida xaaladaha caafimaadka wallaahi walaalow heede baraha bulshada hadda in laga qaxu taagan yahayba waan idin salaamay horta asalaamu calaykum adiyo asxaabtaada gabadhayda waanan jeclaan lahaa in aan wada hadalno horta adduunyada saynu ka aragno of course anoo toobigaaga tixraacaya muhiimadda ugu weyn oo dee qof dadka bini aadamka ay waddan ku difaacaan waxa weeye mucaarad iyo muxaafid inuu jiro markuu muxaafid iyo mucaarad jiro muhiimadda kusoo xigtaa waxay tahay hoosuban strawberry ha iska sasabaya iga raallahaada si wanaagsan muxaafid iyo mucaarad in ay maaragtay at the end of the day hiirado at the end of the day in ay dalka dhisayaan sheekooyinkan raqiiska ah oo la qabyaaladaynayo dowladnimada waa laga fiicanyahaymeesha aan ku socono carka waxay tahay aragtida annaga ka golaha qaranka soomaaliyeed ahaan waanu ku diidanahay cumar cabdirashiid iyo ninka la yiraahdo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo dadka aragtidaa qaba waanu ku diidanahay principally go-aankii dowladdu ay qaadatay ee dhexdhexaadnimo ayaanuna taageersannahay waxaanu doonaynaa oo keliya masharcibaa in loo isticmaalo mucaaradnimada ay mucaaradka yihiin shakhsiyaad in la generalize gareeyo oo layiraahdo terminologyna la dul saaro oo layiraahdo qabiil baa diidan isla markaana kooxda midnimo dhallinyarada midnimo qaran ee aanu ognahay cidda ka dambaysa iyo qaab dhismoodkooda iyo cabdinaasir sola oo aan isaga dhawaan soo gelin doono inay bromote gareeyaan targetna ka dhigtaan mujtamaca iyaga ah marka in mujtamac la isolate gareeya iyadoo la diidan yahay koox yar oo wax diidan masharciba arrintaasaan qaadaa dhigaynaa aad baad u mahadsan tahay inaad taad iga dabageysay intaan ciwaanka ka fahmayna waxaan jeclaysanayaa inaad tiri inaan wax yar ka fahmay even though aad sidii you tweet very well but waxaan rabaa of course aniga keliya malihi inaan hadlo pageka anigoo xurmaynaya shacabka ku dhegeysanaya iyo dadkaad rabtin inaad soo invite garayso miyuu kasoo baxay arrintii rashka cabdiraxiim haddiiu soola diyaar yahay ii soo sheeg because waan ku celceliyay fariimo badan baan u reebay ama ha soo qoro soo qor soola haddaad diyaar tahay soo qor horo soco waad ku mahadsan tahay dadka uu soolo ka mid yahay aniga midnimo qareen kuma raacsani waan taa kuleeyaa dowlad in la raadiyo waxba kama qabno laakiin sheekada la qabyaaladaynayo dowladda qaranka soomaaliyeed in lagu raadiyo reer hebel baa diidan waan kasoo horjeedaa aniga hadda waxaa profileka ii saaran general soomaaliyeed oo dal shisheeye badbaadiyey isla markaasna beritoole macnaheedu ay tahay beritoole soomaali meela joogtaba way isku baxsanaysaa marka sheekada in laga dhigo haber kuuley iyo haber gidir iyo reer xamar iyo puntland iyo somaliland iyo in lasii kala fogeeyo dadka waa waxa weeye nooc daciifnimada ka mid a waxway qaldayaan soomaali federalistan bay dooratay federalistan macnihiisu waxa weeye waddamadan aynu arkayna hadda oo horumaray dakhaati billaahi ka taagay haddii ay iyagu doorteen ayaan darada noocaas aan u macneeya madaxweynihii madoobaaba wax badan naga dabageyn jiray maadaama aysan dadka caddaanka noo furbixi jirin wuxuu yidhi federalism macnaheedu waa isqabqabsi isqabqabsiga macnaheedu waxa weeye at the end of the day isqabqabsigaasi ma yahay mid loolantigiisa ku geynayo waddankaa geyigaa soomaaliya in uusan ka bixin daaqadaha in uusan ka bixin xuduudaha oo uusan dalalkan shisheeyo sidii hororkii noo eeganaya uusan u gelin muhiimadda ugu weyn waa taa mucaarad iyo muxaafid haddaan la wada fariisan karin oo aan la wada hadli karin dee soomaali weli may bislaanin maantay waxay ka xun tahay male
in maragte already ninki muwaadinka ahaa oo Soomaaliyeed oo Somaliland aaday oo la riiqay oo balaayada laga sheegayay baadna kala fogeeyay daarood iyo shit aan loo baahnayn baan ka hadlaynaa. Waxaan u dhacnay anigu dadka waxaan qabyaalada dadka ka fogeeya 80% baan hoos u dhacnay. Only 20% oo Soomaalinimada baa maanta banaanka taala. 20% ga dad baa raba inay kaa xubsadaan oo dhulka ku dhigaan oo levelkooda ku geeyaan. Waa wax laga ayaan daraa, waa wax laga calool xumaado. Soomaalinimada waa inta carafu dabcan waxaad ka mid tahay dadka aadka dowladda u taageera, jecel in dowladnimadii iyo haybadii qarannimo ay soo noqoto. Waxa dhacaya waxyaaba annaga naga hor istaagaya hadda aniga oo kale maanta waxaan ku fikirayay inaan waddankayga ku noqdo madaxweynaha. Waanu kulanay, waanu is aragnay, waxaanu ku rajo weynayn inaan dalka dib ugu noqono. Ilaahay baana nagu og. Waxaan aaminsanahay isbeddel ummadda Soomaaliyeed u aydo kii ugu weynaa inaanu geysan karnay oo aanu samayn karnay. Waxaa nagu dhacay in khalad laga galay muwaadin Soomaaliyeed, waayo annaga waxaan nahaga waa principal. Aniga waan dhiman doonaa, waxaan dhiman doonaa waqti dhaqso ah oo aan aaminsanahay inaanu haddaan cimri gaaro oo aan ugu bato 100 sano inaanu ila dhaafi karin, 60 ama 70 inaan ila dhaafi karin. Ilaahay baa garanaya. Laakiin marka aan dhimanayo, value noocee abaan la dhiman doonaa, dignity noocee abaan la dhiman doonaa. Aniga waxa i hogaamiya maaha jirkayga iyo muuqayga, maaha waxa i hogaamiya waa dareenkayga. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la dhiibay oo aan laga cudur daranay. Tii way i hakisay, waxay i gelisay hakad. Oo waxaan sifada ee dalka hogaaminaya oo aan xitaalasiin haddii khalad dhacay dowladdoodi in lala hadlo sidii Kenya ka dhacday la yiraahdo shaqsigaa la dhiibay ha la soo celiyo maadaama xeerarkii caalamiga ahaa ay diidan yihiin dadkii Soomaaliyeedna ay dareen ka qabaan xataa xabsi guri Muqdisho looga dhigo laakiin in dalkiisii lagu soo celiyo taa waa laga soo gudbay. Waxaa dhacday mucaaradada anigu aan kasoo horjeedo weligay aan kasoo horjeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmahan oo dhanna waan ka hadlayay. Ilaahay baa og 5 sano maanan wada hadlin mise 4 sano. London baan ku dirnay, nimaanu saaxiibanahay, soo wada shaqaynay, Eritrea asmara soo wada joognay, dowladdii Jabuuti markii xildhibaanada iyo wasiirada laga noqonayay xubinkii ugu yaraa ee xildhibaanadii asmara ee isagu diiday baan ahaa shaqsigii macnihii xildhibaanadii markaa lagu daray ee diidana principal ahaan u diidanaa baan ka mid ahaa. Deetana London baan isku af dhaafnay ilaa iyo markaa anigoo og Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaanay caqiidadiisa diimeed xumayn, anigoo og in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la khalday oo la ilduufay oo arintii badda lagu ilduufay sidii maxkamad The Hague laga cadeeyey, heshiiskii ay galeen ahayn heshiis bad lagu saxiixay aanu ahayn. Laakiin haddana waxaan ku dhaliilayay oo aan mar walba ku dhaleecaynay oo si aanu raalli ka ahayn aan ku cadaarin waxa la ninkii badda guursadayda ma fahmaysa aranu isaguna si khaldan buu noola hadlay aniga iyo niman saaxiibanahay ilaa markiina maanan annagoo caradaa ku kala maqan baa shalay waxaa dhacay maalintii dhaweeday gurigiisa la weeraray in la weeraro iyadoo aan wadiiqad sharci ah loo marin. Tani marka waxay garaacday gambaleel weyn oo muujinaya dowladda maanta joogta in madaxweynuhu dadaalayo uu dadaal badan sameynayo waan ognahay, in ra-iisul wasaaruhu uu dadaalayo macnaha fiiri anigu muxaqir inaan noqdo waxay ma jiraan way dadaalayaan nimanku, waxay sameynayaan wanaagsan ayay sameynayaan. Taas micnaheedu maaha inay ku tuntaan shuruucdii dalka u taalay axdigii iyo wixii la dhoobay inay ku tuntaan. Marka bal dadka hadda ninkaa gurigiisa lagu weeraray ee dadka lagu laayay ma waxay inoo soo kordhinaysaa horumar iyo cadaalad iyo kalsooni, mise waxay qalbi jab ku noqonaysaa kalsoonidii yarayd ee abuurnay? Horta beenta ma ahan ayaan darada jirta aniga dowlad horta
wax yar anoo isugu noqonaya. Number one, inaan horta meeshan ka caddeeyaan rabaa in gabar Soomaaliyeed way soo wacday iyadoon filayn inuu yahay qabiil Soomaaliyeed, oo iyadoon filaynin inaan yacni ahay qabiilka aan ahay oo iga xansanaysa qabiilkaan ahay, isla markaana inaan Puntland ka imid maadaama aan deked Soomaaliyeed hadda ka hor u doodayay. Waxaan ku iri degtaas waa deked Soomaaliyeed, nin Puntland ka soo dhalasho uga soo jeedaana igama xigo, qabiilka isagaa ood igu xamanaysidna abana aad i malaynaysidna ma ihi. At the end of the day waxaan ku iri meel walba ama Puntland aho gobol walba oo Soomaaliyeed anigaa iskale ilmahaygaa iskale Soomaalinimana hiraado waxaan u raadiyaa tomorrow dhaxalkii caruurtayda. Ani adigu shaqsiyan waana u wada hadalnay ka hor qalbi dhagax intaan la qaban baan isbarannay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u taageeraa inaan yeelano dal iyo dad Soomaaliyeed oo meel ka soo jeeda oo beritoola meel lagu dhiifrado oo dee waddanka geyiga Soomaaliyeed inuuse geeska Afrika ka bixin aan yeelano. Waa muhiimadda koowaad horta oo aan aniga dowladda utaa kuleeyo. Dowladdii Xasan Sheikh anoo umul ah oo wiilkayga yarkaa halkaa ku daacinayaan daawanaya habeenkii oo dhan waxaan usoo jeeday in la doorto nin Soomaaliyeed oo naga saara maaragtay ku meel gaarka. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo, number one, dowlad aniga xoolo ima siiso. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada iga yaryar, the lost generation baan waxaan ku hogaa, adduunyadu inay leedahay madow iyo cadaan iyo midaba ay noo doortaan oo geyiganna in nalaga gacan wareejinayo oo ummad afrikaana aynu nahay. Waxyaabaha aan ka dabageeyey waa waxaan dhaxal u helay, waa waxaan aabahay ka bartay, waa waxaan yacni Soomaalinimada sidaasaan uga dambeeya. Waxaan kuu sheegayaa maalintii qalbi dhagax la dhiibay, dad Soomaaliyeed baan ku wiirsaday, dad Soomaaliyeed baa ayaan darada taagan, wixii dhacaba qabyaalad baa laga dhigaa. Dad Soomaaliyeed baa xabdi ku ahaa qalbi dhagax in la dhiibo. Reeriyoyaasha lasoo fariistay, meelaha internationalka lasoo fariistay in la dhiibo waaye, sababtoo ah haddaan la dhiibin annaga ma isdifaaci karnano. Haye, marka haddaad qalbi dhagax baritoole waxa weye nafsi bay wax walbaa leeyihiin iyo ilaaco. Marka haddii qalbi dhagax la dhiibay ama khalad ha lagu dhiibo ama saxa lagu dhiibo, but the end of the day horta dowladdu ninka la yiraahdo hiirado dee annagay naga soo baxday dee jannadii kamaysi wax agaa bixin. Nimankan farmaajo iyo khayrra innagaa dhalnay waa duriyadeen. Aniga adigaa isla hadlayna maanta tore waxaan la yaabay dowladda waxaan rabaa carafoy ereygaagii inaan ku noqdo ahaa dalkan waa layna ka wareejinayaa. Waxaa jira Professor Saciid Saalax oo abwaan Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inaad isu dhowdihiin oo aad isku eri joogtaan. Jaamacadda wuxuu Mareykanka u dhigaa dad ajaaniib ah oo dhowr boqol gaaraya oo af Soomaaliga barta, oo aan maanta sheergarey oo Cabdisalaan Hareeri uu u tegayo Facebookgeyga oo isku jirta. Qoraal baan u diray intaan wareysiga laga qaaday ka horba qoraal waxaan ku iri imuusan soo jawaabin weli. Ma garan kartaa dadka af Soomaaliga aad u dhigayso? Isagu waa saxan yahay dee wuuna ku fiican yahay inuu dad waxbaro. Waa professor jaamacad wax ka dhiga, maadadiisii baa la yiri dhig, wuuna dhigayaa ciddii baranaysa iyadaa istaqaana. Laakiin Afsoomaali carabi waa la bartaa, waa loogyahay dad 300 ku dhowdhow oo Mareykan ah, oo anigu aan u arko majoritigoodu inay yihiin CIA iyo FBI iyo wax lamid ah. Sababta ay Soomaaliga u baranayaanna inay dominate garayaan oo ay tomorrow Soomaaliya qabsadaan ku fikirayo visionkaas inay yihiin baan aaminsanahay. Marka walaal, waxa jecladaas dadkii kuma wada jirto dareenka adiga kugu abuuran fiiri. Aniga inta aan saaxiib kale ahay aan la sheekaysto waa adiga iyo dad damiirkoodu sidaa u nool yahay ama dad mabaadii ku nool. Waxa aan diidaan, waxaan ku diidaa waa mabaadii aniga Puntland dadkayga ku nool, walaalihii aniga ila dhashay iyo ehelkayga dhan baa ku nool, musaalixadahaygii nololeed oo dhan baa ku xiran. Waxaan bannaanka uga maray oo aan u diiday oo aanan u tegi karin oo aan uga hor imi waxay ahayd waxaan u arkay in danihii qarannimo iyo midnimadii ummadda tan uu gobolkaas siyaasadiisu ay kasoo horjeedo, halkii ay hanan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo wadajirkeedii waxay dhaceen ay u ilaawi lahaayeen. Marka waxaan rabaa maxaa qaran inaynu noqono dhaawici kara
maxaase inoo wanaagsan oo midnimadayna soo celin kara inayn halkan ka abaarna ee qabaa'ilkan la takoorayo, siyaasiyiintan qabiilka lagu riixayo, halka ayna geyn doonaanna in laga digo, waxa wanaagsanna in halkaa loo marka bal halkaa ka abaar insha allah. Horta soomaalina qabyaalad laga kari maayo, waana malakumowdka aakhirkooda galaafan doona oo qarannimadooda dumin doona. Oo dee aad garanayso meesha uu nagu wado wax badan kaaga micnayn mayo. Arrintaa aad bay cabsi uga leedahay, igu haysaa, khatarteeday leedahay. Qabyaaladda maalin la isagama dhaqo waa inaad gurigaad kusoo barbaartay in wax badan kaa bedelo noloshii aad yaraantaa soo martay. iskuulkaaga adduunyada markaad soo gasho qof madow baa tahay. Soomaalida qaar baaba yani aan isku malaynin inay qaaradda madow kasoo jeedaan oo soomaali yihiin, oo dhiiggoodiiyo dheecaankooda marka la qaado inay ummad afrikaana yihiin oo qaaradda kasoo jeeda aanba lagu karayn. Anaa igu dhacday waddankan markaan imi, dad ehelkayga waxay igu dhaheen black and african american iyo african from africa, hadsaan garaynin waxaadsaan garaysaa, we are others. Others from where? Okay, marka aniga intaan caqligayga fikiray dadkii ay kor taagan dee ma inkiri karee, baa waxaan ku buuxsaday meeshii african from africa. Mid afaraad shanaad baan yeeshay oo bokis kalaan aniga qortay, maadaama I knew how to write and read. Waxaan kuu sheegayaa dad soomaaliya oo identity-ga ilaahay u doortay oo gol oo ku kalsoon ma nihin. Wax yar baan ka dhahayaa kuwa ugu kalsoonida badan awaaba yar yihiin. Waxaad arkaysaa haweenkeennii xataa inay midabkeenna dilayaan, inay gabdhaha naga yaryar xataa ayna u sheegaynin, ayna ku weynaynaynin in ay ummad madow yihiin oo ilaahay qaaradda kasoo tolay. Xataa haweenka soomaaliyeed halkan baan kaga qarxinayaae, maalin walba intaad boqol midab isku yeeshaan baad afrikaannimadiinnina diideen, gabdhihiinnana waxaad ku korinaysaan birtoole inayna sinji iyo ehel iyo meelna kasoo jeedin. Marka adduunyada horta aad soomaaliya bal intaad qabyaaladda kasoo tagtaan, jinsiga aad qaaradda madow ku tihiin horta ma ogoshihiin. Waa marka koowaad. Ummadaan ogolayn, anu marmar waxaan dhahaa hiraado abasiiniya inaan akhriyaan rabaa iyo historigii ka horreeyey. Soomaalida miyaa la siiyey waddanka iyagu male, miyaabaan marmar dhahaa keligay markaan falow miyaan soo dhacno dee awow, ma awowayaashii aan noo soo dhacay sibaan uga siibanaynaaye. Laakiin middaan usoo noqonayo aan hadalkayga aan kusoo gebagabayne waxay tahay, dowladdu ha taxadirto. Soomaaliya waa ukun, ukun bay ku kor socotaa dowladda Soomaaliya maanta. Ukunta haddaad xoog ugu kor socotid waad jabinaysaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa alla iyo boog iyo qabyaalad iyo meel urtay, haddaan u caddaynayaa. Marka waxa aan ka dabageynayaa ummadda maantana haysata oo aan rabno inaan gaarno vote hal qof iyo hal cod ah, waxa aan u dig iyo dam leenahay inaan ka baxano sida waddamada qaarkood noo dhow Kenya ana Ethiopia ku darimay, sida Kenya oo kale inaan doorasho yeelano aanba iska dhacneedee, aanba isaga shubanaynan. Ummad afrikaanaynu nahay, muddaan isaga shubanaynaa oo la ogyahay xalaal bayba sidaa ku tahay. Laakiin aan hal cod iyo hal qof gaarne, waan idin baryayaay ukuntan baas ee Soomaaliyeed ee meel walba ka dakhran oo qabyaaladda iyo boogta iyo dadkan jajabay, waxaan leeyahay si tartiiba ugu socda, ha degdeginina oo tala badsada oo dadka guryaha loogu gelayo. Ummaddani reer hebel baa ka buuxda dadka la laynayo, ha laga taxadaro. Marka dowlad la raadinayana dir baa diidan oo habar kuuley baa diidan oo hawiyaa diidan oo abgaal baa diidan oo waxaa diidan isaaq iyo ogaadeen iyo kan bay ka dhacday, yaan la dhihin. Dowladnimadu annagay hadhowto Soomaali oo dhan bay mid noo deeqdaa, yaan laysku qamaamin oo qabyaaladiiyo boogaha yaan layska daqiqin. Maalin dhexdaasaan tweet yar ku sa, waxaan yidhi Soomaali boogaha maalin walba shalay isku yeeshay cusba iyo waxay isaga shubtaa liima dhanaan, way iska danqisaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kala dardaarmayaa in ayna Soomaaliya boogaha ku danqin. Already farmaajo dardaaranka gaarka aan siinayo dad yar oo Soomaaliyeed oo badan baa waxay leeyihiin maaragtay reer hebel baa soo noqday, maadaama already toosh afar qaada kugu shidan yahay. Waxaan dhihi lahaa adigu ukunta haba fuulin sanadyadan, haba fuulin inay jabtaba daaba, haba fuulin ba sida u dhantahay u daa. Waxaan dhihi lahaa khayre asagaa xiriir badan oo codka aad sameeya oo dadka la hadla. Ummaddu waxay u baahan tahay in lala hadlo. Ummaddu waxay isku afgarataa hadal, waxaa la dhahaa shayga hadalka la dhahayo, xooluhuna urtay isku gartaan dadkuna hadalka. Waa wax ilaahay noo abuuray oo jira. Okay, carafo dabcan
ولا وانا سوينا وحي سوينا عبد الناصر وسجن سوق اللي دونا فضلا عبد عبد الناصر ولا علينا نكون دافيه مره بابا وان شعلان لها سولو ولي دكتور ولي كوميدي هاي ولي ما هي ولي ما هي عبد الناصر سولو هذا ما خليصو ان اي هل وان سوقر اما ديار بانا هي هدي اي جرتو عيد سوق بان كرتنا عبد الناصر ونوغو سو داهي اد بو نوغو سو داهي ان اي هجر سي فضلا انت ان ان اي ان ان عرفو اي اني سي قادا دغين ان شاء الله عبد الناصر سولو ونوغو سو digi wax badan ba ka soo wareegay marka fadlan aad na maqleyso hal soo qor haddii uu san ku jirina fadlan hal soo qabto aan arfay abaay waxa rabaa inaan ku sheego hadda eeg aniga iyo golahaan qaranka Soomaaliyeed ee aan ka tirsanahay waxaan olole ugu jirnaa sidii xilka looga qaadi lahaa raisul wasaaraha Soomaaliya in badan oo xildhibaan ah oo baarlamaanka ka tirsanina waxay qayb ka yihiin in laga qaado ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado sababtaanu cuskanaynaana waxay tahay in khiyaamooyin qaran ay dhaceen anagoo og in xilka qaadistiisu ay tahay dib u dhac Soomaaliya ku soo kordhaya markaana hawlihii socday iyo wixii uu waday ay hakad galayaan anagoo og isaga laftigiisa xuquuqda ka gali doonta qarankiisii laga qaaday oo khiyaano qaran darteed loo qabtay bilaks inuu sameyn doono isaga laftigiisu calood cusub oo wadanka ku soo kordhay uu noqon doono haddana ma jiro inay isdhageysi ma jiro oo haddii lagu dayo mediation in la yiraahdo meel badan baan u dirnay inay la hadlaan odayaal baan u isticmaalay cid walba waxaad moodaa hanaankii dictatorship-ka ahaa ee Soomaaliya in lagu dayo oo maanta iyadoo 30 km inay la hayo oo afgooye iyo ay maanta ka tirsan yihiin maamulo aanay iyaga awood badan ku lahayn ama aanay u talin karin in haddana la iska dhigayo xadiid aan birtu karin iyadoo maanta boogadhay nugeyn walaalnimo qaladkaasa iga dhacay deeku saxnaa la doonayay ayaa haddana waxaad moodaa in bilcagsigeedii la isku dayayo in dad islaameed dembiyo dusha laga saaro oo la nabo marka dowladda dadkiisa marka ka shaqeynaysa mise annaga kasoo horjeednay in ayaga xilalka laga qaado u kaambeyn gareynaya ayaa noqonayna kuwa dalkooda dambi ka galay go ahead ku dirsiinay qayb badan leeyeen idinka khaladka wada in badan oo bulshadii ka mid ah leeyeen idinka khaladka wada in yar oo fahamsan hana siyaasadeed iyo nidaamka dawladda muuye majority dadkuna ay confusion ka ku jiraan marka bal arrinta waxaad ka dhilahay horta waxaan ka dhigi lahaa shayga dawladnimada la dhaho sideedaba waana ku fududnahay oo aad baan ugu fududaanaa waan jeclaan lahaa maalin aan soo diyaar garoobay gabadhaydii baa raaxada iga celisay inaan soo galo laakiin mid waxaan dhihi lahaa horta hiirada Soomaaliya waqtigii aan ku burburinay waqti la'eg bay u baahan tahay oo sometimes horta fudaydka aniga number one Soomaalida aan ka ahay shayga fudaydka la dhahayo baan kala dardaarmayaa waa midda koobaad midda labaad waxaan leeyahay xasan sheekh waqtigiisii video ba maanta la ii soo diray xasan sheekh waqtigiisii waxaan ku sheegayaa isbeddel badan baa dhacay isbeddel aad u badan saddex raisul wasaaraan la tuuray muddo 4 sano gudahooda weliba raisul wasaarihii dhexda ahaa aniga labada surwaal kii horena ninkaasina adigu hurdo iyo balaayadii lagu sheegayay ha ku jiro kii ka dambeeyayna iimaba tirsano waa cumar cabdirashiid oo waa ninkii xeebihii islaameed oo soomaaliyeed xubsaday maba maqli karo ninka waxaan sala yaabsanay aafada markay kaa maba maqli karaba sirii xataa kuma qaadanayno maxkamad baana sugaysaa haddii alla idmo soomaali inay nabad noqoto dastuurkeedu dhammaystirmo oo sharcigeedu dhammaystiro dad badan baa ka gubanaya loo maro nidaam cadaaladeed oo aan lagu xadgudbin oo sharci ah aana la weerarin si muryaanimo aan loo weerarin laakiin waa muwaadine si nidaam loogu yeero maxkamad oo la yiraahdo waxaa
لا انا وانا انسانهاي سن نظامه او قروح بدن او شرعيه ده الدنيا ده واجب الا هاد الدوله دي شرعيه ده الدنيا ده وين هي سكت هي ده لفت الكيد وين هي سمر يالته شرعيه ده الدنيا ده وين لا سكت دات كان وين ما لوغه سو هر خوله هي عنا ان لا سو متجيو ما اها هدي لو دغدغه وحبا لا ما عنيه وين لو سيت دهريستو وا هلكي سمر كا اها بان كو سوده وليه هرتا ان هدي إلهي لقى عبسوا ده أنا قلت طبعا كي سنة أو الدولة دي صوماليا أي سبب بدلي ين أدبان ولا السعودي رئيس الوزراء ما أنت تشوفه كعد ما هي كديرنا ما هي لكن مدبان كل شيء جا والرئيس الوزراء مدحوينا حتى مر كل جرة ما هو الرئيس السهر استاجو شري خير واحد هاي بروح الناس شيء جا هرتا رئيس الوزراء بيكتر كل شيء رويي كوي هرب بيكتر كبا كوي تشرين نينكي دحى أو حسن شيخ صامري نينك يولك عن ويرنا نين معقول وها وقت ما بسين أخونتي نينك عن ما بعيش وان قلب نين معقولة نين دجنب وها نين وحصاب برتيب وها نين كام عد عربت فاينانشال وسوق برتيب وها مجعي سوان كحما هينا إلا و وحو أها نين صوماليا قلن يراد الله حد له نين دردار ملها بوها لكن وقت اللي ما سينين وأيان دره حاش انسق لفت الكيسة مركي اللي قوية على لفت الكيسة بها شكر مركة واحد انت والله وين والله يرفى ياي وحي رينا نكادب الدين واحد آمن سنهي واحد آمن سنهي رئيس الوزارة هم انت تشوغا وانين تلين يرادا عانيق قفكي دلين يرادا يقصو مرا بلين يرا نيما واحد تاي وان اوغاهي دل كان انو يربان امد وهين يقرعان يوحان كسو كورا اسسو سار maanta dhalinyarada xeebahay gooyeen badahay ku leedeen magafa rifaya awowgood baa la gubay marka ninkan waxaan anigu ku dooranayaa dhalinyarada ah in dhalinyarada uu at least u sheegayo na soo hor istaagayo qofku markuu ku soo hor istaagayo waxaan jeclaan lahaa talada loo celinayo maxaabiista adduunyada ku xiran uu soo daayay waan ku sabood gareeyaa waxaan jeclaan lahaa taladan aad raadinaysaan oo uu birta ku noqday ina daciif nima tahay inuu idin soo jawaabo waan jeclahay waa bini aadam annagu naga soo baxay laakiin aniga waxyaabaha aan qof ahaan aan ku taageero baa waxay tahay dhalinyarada mowqifka dhalinyarada inuu u taagan yahay inuu dhalinyar inuu na soo hor istaago war cumar cabdirashiid kursiga kama istaagi jirin yaan ilaahay laga baqaynin kursiga codkiisana lamaba maqli jirin marka walaalayaaloo aynu samirnaan ku dardaarmaya anigu dowladda waxaan leeyahay aniga adiga waxaad iiga duwan tahay dadka dowladda taageera oo dhan sababtan waan kuu sheegayaa abuukar cabaale waanu ku diragana waan ku dagaalanay heer waxaan isla soo gaarnay inaan blogska saaro oo aan telefoonka ku damiyo aan ku irahdo mar dambe ay soo wacin waa nin aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay wanaag badan aan ku aqaanay waa abuukar cabaale qaadiid ninka la yiraahdo cabdisoola wax badan baanu maxaa la yiraahdaa ilaa caawa aan doonayno inaanu dee dooda meel gaarsiino de bolow nagu soo daahay hadde rag fara badanoo dhalinyaro ah sidaasoo kale aan isugu jiray ra-iisul wasaaraha waxaanu u aragnaa nin waddankan khiyaanooyin fara badan ka galay haddeerna khiyaanooyin ku hawlan aniga london baan ku nool isagoo aan ra-iisul wasaare noqonin baan waxaanu dacweynay oo aan monitoring groupka shan goor la fariisanay qaybtan series of fraud officeka u k baaritaankii ay sameeyeen waxaanu ka ahayn gudubdhexaad baanu ka ahayn sababtuna waxay ahayd soma oil waxay ahayd shirkad maratay ay sameeyeen michael howard iyo dad la mid a shirkad musuqmaasuq lagu dhisay shirkad musuqku timid xafiiska ugu horeeyey ee ay samaysteenna waa meel wax la yihaahdo virtual soddon dollar iyo soddon diri oo u k money ah ku kureysto ma fahmaysa oo ah kayro abay lahaayeen shirkad awood dhaqan la geliyey maahayn waxay ahayd shirkad inta musuqmaa laga soo saxay oo laga dhamaynayo meesha address inay kusii noqoto loogu talagalay markii documentyadii loo soo saxiixay oo maamulkii soomaaliya markaa ka jiray xasan sheekh iyo shariif iyo raggii wax dhirindhirinayay ay dhirindhiriyeen kadib baa horta shirkadan nidaam xafiis kale loo wareejiyey wax rajo laga qabayna ma ahayn dhaqaalo badan iyo howlaha la geliyey ma ahayn
حسن علي وشركة إن سوما اويل، ما فهمي سوما اويل سوما أويل. أوكي الا يا حد يا ربان وحنا كو هولنا هي شر يعني انا ولي لكن سليم وحنا اللي قبل دلينا نيروبي كدع دور ارمى شدالكا مركا وحنا اوغنا هي دلشدي شركه اي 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 دلتي حسن علي خير لباتن كي سنه اوغو دنبيي ددكي يقاني بانو حكا ويديني اري اري ويديني حسن حوق قبل جري انت سو سنه دي حتى وحسيف جريي يعني 2 مليون مسيف جرين كري حقيقة لبد مليون لوسي سوريا لوسي وكك يعني وشركة دافو درسلي وحياة بدن بالسويدي إن أريمة هاس أنا وكسو جذب نيجي ولبا إله خير هسي جنرال جامع محمد قالب هي سكرية محمد حاج تبع نجار نجار قد جي أو حيران ذين دلني روي قولي هنا هي النتوجي ذي نروح عند كعد سنينا ما دام من حويني هي لما جعابي وصوت دورتي een wadanka inaan qalalaasi gelin hal la arko waxa uu la iman doono marka baarlamaan baa wadanka ka jiree u daaya baarlamaanka een waan ka soo furay wadanka iyadoo taas ay jirto oo aanu dani ka qabno oo aanu ka careysanahay inaan nextahil ninka noocaas ah ee corruption ka soo baxay fiiri aniga lan dambaan deganahay waxaan ka shaqeeyaa oo ويلبا هاكا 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 It's important here. Wahyava for West Africa Kanda, I'm a Wahyava Kal, I'm a Nekalu Mais, I'm Wahyava for Badano. I said, Dulal Nimal Lord Gilikaran, London, Casamena, or main business Kano Samena Ubadan. Man in Geramwa Yaka. In an Wadan. Well, and here though, I don't get Rala because while they refer ya off Govan, Ohio, nobody refers to and waxaan rabaa inaan ku adabig waxaan ka adabgeynaya and waxaan ka adabgeynaya aniga hadda mareykanka jooga Washington DC ban saa u kulaalaya CNN hadda waxaan ka dageysanayay maanta xukuumadda Soomaaliya laga hayo waxaan rabaa inaan wax yar ka adabgeeyo samirka aynu dugsano xukuumadana hal la xiriiro meeshii rabtaa laga garaaco laakiin waxaan ku sheegayaa maanta aniga dawladda in white house ka aniga aan haysto boqolkiiba 80 dawladda anaga aan haysano ba dhaanta war wadankii mareykanka sharafta ka dhacday waa la isku dhiginyaa waa la is haysta aniga waxaan taaganahay Soomaaliye waxa tagtaan meel sharaf le federalism ku daawano ma aha federalism ku meelna ma geeyna dad isku afay isku laqada isku diina midda kale waxaad ka dhawaajisay ninka yiraahdo khayre in uu isaguna dana gaara wato war danahan gaarka laga tegi mayo anigaygan carafa oo kula hadlaya hadday habar kuulay ifan garayso oo ay igeliso baarlamaanka soomaaliya oo ay soomaaliya madaxa iga saarayso aniga oo mishinkayga wata wallaahi waan qaadanayaa laakiin at the end of the day mid baa muhiima at the end of the day maxamed cabdirashiid oo kale yani dad dowlad yani at the end of the day maxaabihi soomaaliya hunguri ii qabanaya inaan gato laakiin ogoobe mid carafo aniga waxaan diidanahay fiiri aniga hadda ka horbaa nin aanan rabin inaan halka ka magacaabo oo xildhibaan wadanka ka abaa mashruuc nooleyimi oo aan isku xisbi ka tirsanahay aan laborka ka tirsanahay anu xisbigan laborkaxisbigan laborka wadankan ingiriiska waxaan ka tirsanaa muddo 15 sano aan ka tirsanaa intii ay uu hayay ninkii la oran jiray Tony Blair bay barnaamij noola yimaada Blair markuu tegey kadib oo buuq uu dhacay Gordon Brown uu yimi bay haddana isla markaa mar la mid ah barnaamij dhaxalgal ah oo millions of dollar ah oo aniga estimate-ka shaqada aan wax ku bilaabayna uu yahay 5 milyan oo dollar bay noola yimaadeen oo waliba horumar ah oo wax soo saar leh oo beeraha ku wajahan bay noola yimaadeen waxaan ku yiri wadankayagu waa wadan qalalaase iyo dhibaato ay ka jirto isla markaana hanti maalgashi shisheeye aan ka bixi karin waayo waxay caqabad ku noqonaysaa beeralaydii localka ahayd ee wax soo saaraysay in shirkado waaweyn oo dhaqaale haysta ay dominate gareeyaan beerihii iyo wax soo saarkoodii ee dadkii wadanka u dhashayna
ay tartanka ka qayb gali waayaan oo ay beerahoodi iyo iyagii hoos u dhacaan, khasaare shacabkayga u tahay. Shirkadka luumaysiga hadda kor waxaa noo yimi nin wasiirka luumaysiga ahaan jiray Puntland xilliga Cabdulaahi Yuusuf baa London noogu yimi. Maraakiib baan u baahanahay. Ilaahay baan ku og inta markab aan aqaano ama maraakiib aan aqaano oo diilal ama aan hor ula galnay oo wadamo kale Afrikaan aan kula galnay ama aanu dilaalnay xisaab male, waanu u fasilitate garayn karin. Waxaan ku yiri aniga Cabdulaahi Cali Hiirada inaan ka qayb qaato musuqmaasuq dalka ka dhacaya marnaba raalli kama noqon karo. Marka ma waxay leedahay khayre, marka waxay leedahay khayre ama cid kale waa loogu dulqaadan karaa musuqmaasuq dalkaaa. Ma arintaas aad u jidbixinaysaa oo aad leedahay wadiiqay noqon kartaa caraf asxaab badan ba waxaan rabaa inaad suuban ba dhibayso wax badan alaabtii dhulkay ku da waad garanaysaa yohama todbar way fiicnaan lahayd anoo soo diyaar garoobay oo aada u qurux badan oo qalin iyo buug haysta inaan kula soo fariisto aniga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta dowladdu sanad may gaarin January February wax yarba inaga xiga wax badan aniga ma dhahayo dowladda wax badanna waa khaldan yihiin inay saxaan waa loo baahan yahay. Waxaana dhihi lahaa anigu oon kaga faa'iidaysana arrintaa dowladda dumarka ha la tashato baan ku darayaa. Dumarka waxaa la sheegay maadaama dhaqamada aan guryaha joogno haddaan dowlad u transfer garay Maraykan intuu dumarka cararay god libaax galay waad ogtihiin. Waxaan idinka dabageyn lahaa in la tala badsado sababtoo ah meel ay kasoo jeedaan ba aniga weliba aada u dhuuxin hadalkaagi because suuban ba ay dhibaysay background-ka ra-iisul wasaaraha aad ka sheekaysay. Laakiin walaalo aniga waxaan rabaa qof dumaraan ahay gabadha bay daba joogtan Hiirado aniga qof dumaraan ahay sida xaaskaaga aad u jeceshahayna waan ku garanayaa nin diig iyo dheecaan leh baa tahay. Waan dhalnaa oo waan nuujinaa meel walbaan marinaa aniga waxaan ka gubanayaa gabadha bay daba waxaan baabuur baxo degdega falaaba ma la geyn karaa ilmaha shuma ma la daweyn karaa qof dumaraan ahay dowladnimadu waxaan rabaa in ay buluumgarayso oy muqdisho dhaafto war muqdisho isbaaradan yar oo taalla dowladdu inay ka baxdo dowladdu inay ka hilaacdo gobollada soomaaliyeed maadaama marka wixii dhacaaba ay maalin walba isbaaro hor le dowladdu u noqotay walaalo wixii rabaa ha xukumaan oo habar kuulay ha xukunto war waxaan taaganahay aniga qof dumaraan ahay hooyada bay dhaba joogta oo buu aala joogta oo beled xaawo joogta dawa ma loo geyn karaa oo fale oo ragga soomaaliyeed oo Hiirado aad ka mid tahay oo labaatan labaatanka u dhalaa miyay naga naxayaan dumar baan nahay waan daalna ee soddon sano kale ma qaadan karno we are tired of this shit hebel baaxan iyo xaggii ka dhacday iyo habar kuulay ka wadataa iyo war waan daalnay waxaan rabnaa inaanu xagaad dixinno suuban inay dacaadkii iyo bartamihii orodo waatana afarta degbi ku xiran war hooyada waxaan rabaa meel walba joogta in loo geyn karo gargaar caafimaad oo dowladeed Hiirado ilaahay baan kugu dhaajiyay soddonka sano soo socda ama tobanka sano soo socda soomaali way dabar go-aysaa dumar iyo hooyo haddaad dayacdaan ragga soomaaliyeed ood Hiirado ka mid tahay ilaahay baan kugu dhaashee qalbi dhagax maalintii la dhiibaan ooyey oo ninka godka loogu dhacay inuu dhinto ma rabo saasaan uga daba ooyaya at the end of the day laakiin mawjidkayga hooyada soomaaliyeed oo caws cunaysaa Hiiraan la iga keenay Hiiraan gobolka liira hooyo soomaaliyeed oo uur loo caws cunaysa ragga soomaaliyeed ma waxaad isku haysanaysaan soddon sano iyo siyaado miyaad is cunaysaan annaga waan baani waan hoogna Hiirad walaalo adoo kale nooka war ha mucaaradina waxaad tagtaa meel weji furano waxaad tagtaa aad nimankan aad hawsha uga soo wareejisato xisbi abuur la dardaaran garab istaag berritoola waxaad rabtaa aadna soo dhici laakiin walaalo dowladda ha bulaasho ha bulaasho gobollada ha aad carfo hal arrin baan rabaa bayna ku dulmaro mar walba wallahi I'm tired wallahi Hiirado markaan maqlo nin soomaaliyeed oo maalin walba dhahaya hebel dowlad hebel buu ku xiran yahay mid kala gobol loogu dhacay war maalintii qalbi laga dhiibay baan oohin iyo hoog iyo baan waan nuqiman gabadha aad sheegayso oo ay duruuf tahayso iyadana nala wadaag waxaa jira
horta si walbo siyaasadda u khalifsan tahay aniga waxaan mabaarta inaan gabadaydii doonto walaalow iga raallaho wallahi wiilkaygina iskuol buu ka imanaya waqti xun baan ku jiraa waa fasaxan tahay walaal waa fasaxan tahay laakiin inaan ooyo ma rabo hiirado ha i taataabanin I don't want to cry wallahi I'm so tired of what's going on ragga soomaaliyeed oo maalin walba isqabqabsana waa nacan waa ka hablihii ila ooyayaan abay waa fasaxan tahay boqolkiinaga daaya bahasha I'm very proud of you. Waan dareemayaa wallahi qalbiga aniga lacagna layma siiyo xaaraan bay iga tahay odagayga ii soo shaqeeya waad ogtahay hiirido abay waa fasaxan tahay macaan badanay aad baan aad baan ku jeclahay salud naasir baan bal ku noqon ha noolaato soomaaliya ha noolaato bye bye hayol man I love you the way you are inshallah bye bina abayo cabdinaasir soola fadlan haddaadna maqlayso eenay hal soo taag cabdinaasir soola weli kuma hayo xilliga aynu ballanay wax badan baa ka maaragtay war invitationkii aan kuu diray weli sidiisii buu u taagan yahay haddii ay jirto cid kale oo gaarsiin karta cabdinaasir soola aad baan u jeclahay inaan soo qabto waxaan soo qabanayaa ducaale yuusuf sayga oo ka mid ah isagana dadkii xalay ka qayb qaatay barnaamijkii ay dhaliishu ka bilaabatay oo kooxda midnimo qaran ay maaragtay ku dhaleeceynaysay haddii aad imaqlayso ducaale sayga oo xalay qayb ka ahaa barnaamijkii midnimo qaran ee cabdiraxmaan gentleman islamarkaana ay dhaliilo mujtamac ka mid a qabaa'ilka soomaaliyeed lagu dhaleeceeyey amaba lagu dacaayadeynayey fadlan si aad jawaabo uga bixiso arrimaha saaxiib soo qabso invitation baan kuusoo diray cabdinaasir soola weli waan ku sugaynaa waqtigii aan kula ballanay wax badan buu dhaafay aan soo qabto inta cabdinaasir soola ama cid kale la helayo ibraahim maxamuud oo aad nooga codsaday bal inaan isagana soo qabano mike sir sir waan kuusoo diray waxaan caawa barnaamijkan usoo qaadanay haddaan intiinii dib ka soo gashay aan idinka dabageeyo waxaa maalmahanba socday taageerayaal ka tirsan dowladda soomaaliya in ay si aan dhaqan ahayn ama aan anshax ahayn ay taarget uga dhigteen mujtamac ka mid a mujtamaca soomaaliyeed ama iyadoo dad soomaaliyeed laga dhigay taarget loona bixiyey terminology halhayskiisii laga dhigay dad baa dowladda diidan oo loola jeedo sida kooxda midnimada qaran ay caadada ka dhigatay beesha habargidir ee soomaaliyeed oo si cad ay dhowr goor u ilhaaneeyeen amaba dacaayada looga fidiyey iyadoo islamarkaana taarget laga dhigtay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ku jira siyaasadda soomaaliya in si aan sharaf ahayn oo aan heybad ahayn islamarkaana aan ku wanaagsanayn midnimada iyo wadajirka dadka soomaaliyeed iyo dib u curashada qaranka soomaaliyeed in ay dadkaasi taarget uga dhigtaan siyaasiyiin soomaaliyeed markaasna laleeyahay qabiil ayaa diidan dowladnimada annagoo ka xun ficilada dad qarannimo inay u doodayaan isu haysta oo raba inay aragti qarannimo gudbiyaan inay qabaa'il soomaaliyeed taarget ka dhigtaan oo ay ku tuntaan annagoo diidan ayaan waxaanu qaadanay marka inaanu soo bandhigno shakhsiyaadka waxna ka weydiino eedeymaha lagu soo eedeeyey waxaan jeclahay barnaamijkii xalay baxay oo ducaale yuusuf ka qayb qaatay inaan ducaale mar kale soo geliyo ducaale mike sures ducaale mike adigaa leh kusoo dhawow assalaamu calaykum ducaale hibad salaamaya intaanan adiga kuu gudbin waxaa jira eedeymo soo kordhaya oo dowladda taageeraya ay u geysteen mujtamac ka mid a mujtamaca soomaaliyeed gaar ahaan sida ay tilmaameen kooxda midnimo qaran beesha habargidir oo carabka lagu celceliyey iyo siyaasiyiin soomaaliyeed oo beesha kasoo jeeda oo si aan heybad iyo sharafi ku jirin ay shakhsiyaad wax uga sheeg sheegeen lana bixiyey terminology cusub oo la yiraahdo dad baa dowladda diid temkaasoo noqday tem loo isticmaalo mujtamaca soomaaliyeed saaxiibkay dacisa yuusuf oo aan ku ogahay nin soomaalinimada jecel
ودنيه دجعل مدد دير عن صاحب لها وحو عليك خيب خاتي برنامج اللي يراهدو برنامج كاني برنامج كوحدة من المقرن وإسلامر كان دليل إذا يمو مجتمع اللي وجود جيديني دعالو حكم إذن تقعي شخصيات كالكاليتو ضدك اللي بهاي هنا الجواب كبحيان عرقت دو دكو آدن ما كو قنع سنيهين إن أريادة سيدة الورد أي صحتهاي مسكو ما قنع دعالو دي بيسامر كأدو مهاتن دعالي أشاكو وصلا بتي ما iyo mujtamaac Soomaaliyeed iyadoo in badan carabka lagu dhuftey beesha Habar Gidir waxa kale oo soconaya siyaasiyad saxafiyeen ah inay target ka dhigteen shakhsiyaad ay ka soo jeeda ee beesha iyada iyadoo doodax bare oo ka tirsan xildhibaan baarlamaanka ah ayaa ka dhigtay inuu si toos ah u weeraro oo uu mujtamaaca Soomaaliyeed in la isuliid gareeyo anagoo marka uu aragna inay tahay wax khaldan isla markaana aanay ku habboonayn haybad iyo qaranimo Soomaaliyeed waxaad habeenkii xalay dhinac fudiday isla markaa aad dhigtay iyo inaad ka qorto adiga jawaabin qaladka ka qaba ninka uu beesha hadduu jawaabisa halka uu gogo Abdullah si fiican ma umaqsi su'aashayda ma waxa ma maqal waa ka gogo ay ku xal habeennimadii xalay ahayd waxaad ka qayb qaadatay barnaamijkii midnimo qaran oo uu daadinayay habeennimada xalay ta ahayd marka Cabdiraxmaan gentleman wuxuu carabkiisa ku dhuftey beela Soomaaliyeed oo dowladda iyo dadka taageera ay siyaabo kala duwan u xaqliyaan iyadoo ilaa xildhibaanada dowladda taageersan kooxahan Facebook dowladda uga ololeeya qaybo saxafiyeen ah ay mar walba ku celceliyaan oo ay sheegaan dad ayaa diidan sida Joodax Barre uu hadalkiisa u qaxayna loola jeedo ama uu sheegay in dad qabaa'il iyo siyaasiyiintoodu ay diidan yihiin Raxmaan gentleman oo xalay ku dhinac fadhiyaana wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay beesha Habar Gidir iyo shakhsiyaad beelaha ka soo Cabdiraxmaan gentleman Cabdiraxmaan gentleman Cabdiraxmaan gentleman adiguna dhinacna waad ka fadhiday isla markaana waxaad duulaan ku ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaad uga jawaabaysaa arrimaha Cabdullaah sala socoto ayadoo aan ethnicity laga hadlin eedma meesha ku dhacay former maxaa la yiraahdaa Minister of Somalia in arrin lagu eedeeyey arrintaasuna ay dowladdu ku eedaysay There's nobody or one ethnicity of Somalis or Kuedin Kara wax kala ma jirto. I'm saying what I said last night. I'm not afraid of anybody. I'm a shakhsi Somaliana. Waxaan ili anugu kamaan an ethnicity waxaanu ka hadalnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedeynta loo jeediyey iyo sidii wuxuu dhaceen iyo in ay haboon tahay dowladda Soomaaliya in loo dhaafo haddii ministerkan dembi lagu haysto hase yeeshee ragga qaarkood ayaa taageero muujiyey Cabdullaah runtu waxay tahay waana shalay ka baqeen Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa raggii markii la horjoogay Cabdullaah Yuusuf markuu shalay baarlamaanka uu ku jiro isbitaalka Soomaali dhigi jiray asaga tartan rag fara badan oo ku jiro isoo qaba Cabdiraxmaanka afayanka Soomaaliya inay dhigi jirin Ethiopia ma rabno dabadhilif uu Cabdullaah Yuusuf today exactly Cabdiraxmaan waxa lagu eedaa forget about his ethnicity Cabdiraxmaan maanta waxa lagu eedeynaa inuu treason sameeyay
in uu qaran dumisa. It has nothing, nothing, nothing to do his ethnicity. It has nothing, nothing to do his family. This is the reality of Somalia. Digas Abdurrahman, let me talk. Dadka Soomaalidu waxay isku qarinayaan, sida waxaa la isku qarinayaa shakhsiyaad dambi markay galaan dad baa usoo safanaya, qabiil usoo safanaya. And that is a completely wrong. Shale Cabdullaahi Yuusuf baa kasoo horjeeday oo aad lahayd Ethiopia dalka Soomaaliya keen. Cabdiraxmaan maanta muxuu kaga duwan yahay haddii lacag 14 ama 18 milyan gurigiisa laga helo oo la aadan oo dowladda ku aadanayso oo dad daba joogaan oo ay maanta maxkamaddii kasoo saaray. Cabdulla, arrintaas waa arrimaha Soomaaliya duminaya. قف مالت اللغة بقى ummadaha kaloo dibadda ka qaylina oo meelaha ka qaylina runtii way ku khaldan yihiin. Waxaan xal ku hadlay exactly waxaan hadda ku sheegayaa. Haddii la doonayo Soomaalida rabaan ku sheegay dhageysa Cabdullaah, haddii la doonayo in Soomaaliya hagaagto oo ay rabaan dadka Soomaalida inay hagaagto, we not gonna afraid. Yesterday Cabdullaah Yuusuf baan lahayn traitor baa tahay oo waxaan la sabay, what is the difference haddii Cabdiraxmaan maanta la traitor weeye markii uu dembigan galay? Cabdullaah, we have to be fair, you know. Ducaale, su'aal ku weydiin karaa? ducaale miy maqlaysaa? Ducaale, codkaagu waa iga maqan yahay. Haddii aad codkayga maqlayso, weli kuma hayo ducaale. Yaas Abdullah, way maqlaysaa soo maa? Si fiican ducaale, dabcan waan ku garanayaa nin activista oo muddo isku soo jiray baa tahay. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad aaminsanahay aniga saaxiibka ah intaa saaxiibka kula soo ahaa waxaad gashay khalad aadan ka fiirsanin sharaftaada iyo sumcaddaadan wax u dhimaya? Sababtan waan kuu sheegayaa. Adigoo aan ka warhaynin, maxaa lagu soo oogay in caadifad lagu dhex Cabdullaahi Cabdullaahi dowladda kasoo horjeedo aniga dowladda la jiro. Let me tell you one thing. Cabdiraxmaan hore waxaa loogu Cabdishakuur waxaa lagu eedeynayaa isaga iyo ina Cabdirashiid in ay ahaayeen kuwa badda iibsaday, welina way yihiin. Shaqsi kasta oo Soomaali mu haddaa iyaga difaacaysa, be with them. I'm telling you, Cabdiraxmaan is a guilt. Nin London ka tegay weeye oo Soomaali ah, horaa badda loogu eedeynaa, haddana waxaa lagu eedeynaa. Haddii shaqsi dembi galana qabiil loogu yeelin lahaa, war Soomaali qof looga baqa. Cabdullaahi Yuusuf baan ka diidin, wallaahi Cabdishakuur lakiin ninkaas lacag 14 milyan lagu helay. Cabdullaahi Cabdullaahi, haddaa wax ka lagu eris, haddaa wax kale weysatani imow. Anigu nin aan qabiil ku eedeyna ma jiro, ani qabiil Soomaali cayna ma jiro, laakiin dadkii qabiil ugu helay 4 qof ama 5 qof oo qabiilkiisa hadday soo istaagaan waa ku eedeynan, waana ku cambaaraynan, waxaysan waana qaran dumis. It has nothing to do with his ethnicity. It has nothing to do qabiilku ku yimid. This is a personal game. Waa ku dhibaya sahla. Waxay ka baxay Cabdullaah, ka baxay meel kale laga soo. Waxaa igu eedeys, waxaa tiri waxa dembi baad gashay baa igu tiri. Markaan soo hadaa ninkaan la hadlaysa, ninkaan waa ka baxay. ducaal inaa carabka ma sahal waan la hadli doonaa barnaamijka ku jira anu ma hadlayo waa dhamaad waa kuu sheeg waxaan ku yiri intaas ku sheeg ana uma tiri mo finish ma Cabdullaahi waa lagu eedeyna baa tiri ani habar gidin macaayni I've never said a word Cabdullaahi don't put me in my mouth waxaan dhihin this is the reality I'm telling you wax binaadam kuu sheegaan lama soo dhawaysta anuna soomaaliyeed ana qofkan ka baqaa ma jiro. Cabdiraxmaan caawa aan ku sheegay inuu guilty yahay inuu lacag soo qaato markii hore badda iibsaday, caawana lagu haysa inuu traitor ku ah waddanka dembi ka galaya. Haddaan ku leh and it has nothing to do. This is a personal, it's not about anybody else. And I'm saying to you ma ducaawe maqlayo khalad buu sameeyey dowladda bilaash uma weerarto ninkii israar ku ah dowladda Soomaaliya wallahi na laga yeeyey ma ku dhegaysan kara because waxay tiri waa lagu eedeynayaa baa igu tiri anuntaa kuu sheegay haddaa ninkaan la hadlay sinaan waa ka baxay barnaamijka intaasaan kaga baxay Cabdullaahi haddaa doonaysa ilaahada lakin I'm not talking anmo talking in more finish afsed what I've said
هذا دي اهم سنتها انه هذه هذا اهم سنتها انه عبد الرحمن عبد الشكور وملائك يا هذا روح على ربدي الصومالي بس هذا شلب انا بحسمينا الحق انك سوقها تالي مالك سوقها دور دمرك اي كنت منه انك قبيل لوغو هيلي هذا انت عن كذا ما انت نين والبو الدولة الصومالي كوري ماذا رونتي وان اذين نين لوغا بخا مجر وحكو جير انك كلا اي سنة حاضر دعالة دقيسو مكو حساب ما حساب ما حساب ما عبد الله هذا انك وقت لك تاقيري سي شيك هذا انك وقت تاقيري دعالة reputation كاغن واتكو عياري سا you need to listen first انت هذا قيلين انا عبد الرحمن عبد الشكور وحان اها